waxa laga hadlayaa nabadgelyo. Waa nabadgelyo. Meesha laga hadlayaana maxay tahay? Waa caasimad. Caasimadi maxay tahay? caasimadi meel mujtamac deegaankaa jooga, matal hadda Puntland ama Soomaaliya, meel ka dhexaysa wey, meel aan qof sheegan karin, qof ilaalin karin, qof khaas u ahayn, qof lahayn wey. Maalintii Puntland la dhisayey, intii isugu timi, tirsigoodu suu ahaa, tayadooda iyo magacay ku joogeen, hantidii ay wax ku qabteen say ahayd, waqtiga ay joogeen intay ahayd, intay ka koomaanaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, waa aynu ogna. Wax badan oo maalintii joogay oo wax ku ool ah oo danaynayay oo ay ka asaasmatay maanta meesha aynu joogno baa dhintay naxariistii Janaalahaasi. Ha ahaatee, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ragga iyo geela iyo dumarka, midna door kama dhammaado. Intay ay maalintaa wax u tabcayeen, intii ay maalintaa u mintidayeen, intii maalintaa ay miro dhalka u raadinayeen, weeye maanta inta joogta ama intii hore ha ka harto, ama in damo maalintaa talada aan galajoog ka ahayn ama gogoldhigga ka soo qaybgelin, ha ahaatee aragtidoodii baa siisay, ilaah bay la kaashadeen, alla waa u aqbalay. Ma ahan marka inteenna maanta joogta inaynu noqonno waxaan ehelkiina u abaalgudin, ilaahna u mahadcelin. Meeshaan waa caasimadii Puntland, waa garoowe ummadda inta la xurmeeya aniga ugu iyo wixii ila midaba aanu nahay, qofna kama xigo. Qof aan ka xigaa ma jiro, qof kalena qofuu ka xigaa ma jiro, qof qof ka sheeganayaa ma jiro. Waxyaalaha aan maqnayno annagu daraad iyo shalay iyo xalay qayb ka mid ah waan maqnayn. Waxyaalaha na soo gaarayay oo meesha nooga imaanayay waxaanu ku farxayno ama ku farxi doonno ma ahan. Waxa uu xasabeynayay maxaan wax garanayn wey, waxaan wax garanayaa wax ma bi'iyaani. Qofka bini'aadanka ah haddii cabsi ilaah ku jirto waxma baxsho, haddii aqoon iyo xurmo isagu uu isqiimeynayana waxma bi'iyo. Waxa la sheega ma ahan, waaba nin meel ku wada noolaan jiray marka anugu nin dhallinyaraha waxaan ahaa 28 iyo dhowr ilaa 30 jir, isaguna markaa dhowr iyo 70 jir buu ahaa. Adduunka intuu saaraa ma tukan baalay, xaggaa uma jeesan hadduusan xoolo iyo u kaxayn. Ninkaa qof bili aadana oo eed ka soo sheegtana lama sheegin, 70 iyo dhowrka jira lama soo sheegin. Madal badan baanu ku wada noolaan jirnay, deegaan badan baanu wada joogi jirnay, hal qof aho ninkaa eedka sheegta weli lama hayo, welina ninka intaa jira isagoo tukanaya lama sheegi. Tiimi hiibka ahayd oo miro dhalka ah u ahayd buu lumiyey, laakiin tii bili aadana kan uu ka mudnaa waa ka hel. Waxaan taa ula jeedaa qofka bili aadanka ahi hadduu ilaahay abuurtay u garan waayo, isaguna is-xurmeyn waayo, haddee weynaantiisu wax tari mayso, yaraan hadduu ku darsadana hadde kaba sii duwan. Gogosha maanta aynu isugu nimi waa intaad u gogol dhigi lahaydeen, intaa aynu talada isugu nimi waa intaad ka talin lahaydeen. Laakiin dunida wax kastoo dhaca halabuurkeeda qof unbay ka timaadaayo
annaga unbaa codsanay wixii wax garanaya inaynu maanta meeshaan isugu nimaano. Waana ku mahadsan tihiin oo sidaa markii aad noo codotaaniin aanu idiin soo ayidi lahayn, baanu idinkana noo soo ayideen, annaguna idiin soo ayidi doonaa. Maslaxaddaana keentay inaynu ayidno ama isu gogol dhigno. Hal waxaan leeyahay dadka la leeyahay waxbay bi'inayaan, filku ha kala weynaado, rag ha la ahaado, dumar ha la ahaado, qofka wax bi'i garay laakiin wax samee baa ka maqan, wax wanaaji baa ka maqan. Dadka wax bi'inaya oo laga cabanayo oo la sheegayo ha joojiyeen. Hadday rag yihiin ha joojiyeen, hadday dumar yihiin ha joojiyeen, hadday dhallinyaro yihiin ha joojiyeen. Sababtu ay ku tahay qofka bini'aadanka ugu xun ma jecla cabdadiisa iyo coodkiisa iyo rugtiisa in dhibaato gaadho, ma jecla. Inta adigu aadan naftaada la jeclayn weeye inta qofka ehelka ah ama islaamka ahi uu rabo wey. Inta adigu aad rabtid weeye inta walaalkaaga kaa dhigani uu rabo. Waxa marka aad adigu naftaada u diidan tahay inaad nafta walaal la doontid meesha kuma jirto. Wadka aniga iga waafay oo saca ka weydaystay weyweey haddii aan u dhaho aniga baa waalan. Haddii aad waxa isu diiday adigu walaal la doontid, hadda waali baad ku caddaanaysaa wax waalaanna walaal baa umiyo qabaali. Taa dadka la leeyahay waxbuu bi'inayaa baan leeyahay.